laakiin Soomaaliya gudaheeda meel aan la geynin ma laha. Xitaa waxaa la yiri gubniin ayaa u roon, meel xataa lagu soo gugubayo baadiye ah ayaa la geeyey, dab ayaa ooda looga soo qaaday, wuuba fariistaybo. Markaasuuba ka dareem awal waa la loodin jiray, laakiin haddeertaan markii gubniinka la geeyey markaas unbauba fariistayba, jilbihii ayuu beelay, calooshii ayaa magaranaysaa barartay, khalaas waa laga daalay. 17 sano caadi ma aha. Xitaa waxaa la gaaray in Allah subxaanahu watacaala loo baryo, la dhaho Allah subxaanahu watacaala haddii caafimaad uu u qoray inuu Ilaahay u ka kiciyo, haddii Ilaahay yacni geeri uu qorayna inuu iyo Ilaahay una dhaafsiyo. Heerkaas ayaa la gaaray walaalayaal. Waxaa lagu daweeyey mataqaanaa. Gabadhii markay ii sheegtay waxaan dhahay qur'aan ay nooc waa la saaray Soomaa, haa meel kastana waa la geeyey, qur'aan kastana waa la saaray, nag Ilaahay unbaa caafimaad inoogu maqan insha allah. Waxaan dhahay horta qur'aankan haddii la saaro laba mid unbay noqone, amaba waa xijaabanaya culayskiisa iyo magaranaysay waad ka nasanaysaan, amaba waa caafimaadaya insha allah biidnillaahi alkariim, lugiisa ayuuna ku socon doonaa. Gabadha markii saas ani aan dhahay waxaan rabay inaan magaranaysaa niyadda u dhiso, waxaan rabay inay faraxdo oo yacni niyadda ay u dhisanto ay faraxdo ayaan rabay. Way quursaneed, yacni way quusatay, waay meel kastaa la geeyey, qur'aan kasta waa la saaray, ana qur'aan aan rabaa inaan u sheego. Marka way iska qaadatay keliya. Waxaan dhahay 7 maro ayaa la saaraya, 7 marafaataxo ayaa la saaraya. Marafaataxo waxaa la yiraahdaa waa 114 jeer oo faatixa ayaa la akhrinayaa. Waxaan dhahay isbuucii hal maalin ayaad ka dooranaysaan, maalinka Ilaahay uu idiin fududeeyo, hadday jimco tahay, hadday sabti tahay, amaba axad isniin, maal aa maalinkaad doontaan. Maalin hiblaayo kuma dhahayo, waqti aad waqtigaad doontaan, saajaanis aad u heshaan ayay ku xiran tahay. Maalin heblo ayaad magaranaysaa marafaataxa ayaad saaraysaan, 7 culima ayaa loo wacayaa, faatixadana tartiil ayaa loo akhrinayaa. Faatixadii oo la dhahay ma aha, waa la tartiilinayaa xaraf kasto. 7 qofoodna waa inay macnaha faatixada ay yaqaanaan. Markaas waxay dhahday adiga maad ii saartid maya, aniga jaanis mahayaan dhahay, waxaan ku faray keliya samey, ilaahay subxaanahu watacaala waa kuu shaafinaya aabbahaaga. 7 qofood oo faatixada yaqaana macnaheeda ayaad magaranaysaa, kaxaysanaysaa, tartiilna u akhrinaya, yacni tartiib u akhrinaya ayaan ula jeeda, aayad u akhrinaya sida marka lagu tukanayo oo kale loo akhrinayo. Macno kastana ay isdultaagayaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Tusaale ahaan iyaaka nacbudu markii la dhahayo wa iyaaka nastaciin, ilaahu adaan ku caabudaynaa, adiga ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa, ilaahu kaalmo waxaan ku weydiisanaynaa, qofkan inaa shaafisid ayay qalbiga gashanayaan. Marka macnaha fahmaysaa, faatixada caadi ma aha. Waxay tiri maalin kasta khamiis, macalimiinta khamiis ayaa la helayaa, khamiis ayaan doortay bay tiri. Khamiis ayay dooratay gabadhii, maalin kasta khamiis ah, maalin kasta khamiis ma aha, isbuucan khamiis ayay ka bilaabday, faatixadii ayaa lagu bilaabay. Biyan waa loo tufaya tahliil ah, biyahaasi malab ayaa lagu qasayaa, daba la soo qaaday yiriista malab ah. Markii kow ay tahay isbuuca koowaad, marka faatixada lagu bilaabo 114 faatixa la saaro, subaxdii hore iyo maqribkii min qaado ayaa tahliishii loogu shubayaa. Yacni malabkii ayaa lasoo gelinayaa, malabka qudhiisa waa akhrisan yahay, biyahana way akhrisan yihiin, faatixa unbaa ku akhrisan, wax kale laguma tufin. Markaas waa la qasayaa baaquli biyo, yacni galaas biyo ku jiro ama bakeri biyo ku jiro ayaa lagu qasayaa, bakeri daba dhuubka ah waaye, waa lagu qasayaa, waa la cabsiinayaa subaxdii iyo galabkii. Faatixada maalinta khamiista keli ah ayaa la saaray, ama halkii maalin aad dooratay keli ayaa la saarayaa. Wadaadkan marka khamiis ayaa la saaray, khamiista la saaray berin dambe ayaa lagu bilaabay. Markii lagu bilaabay tahliishii loo tufay iyo malabkii waa lagu bilaabayaa, haddii gelin hore ay tahay gelin hore ayaa lagu bilaabayaa, tahliisha iyo
malabka hadii gelin dambe ay tahay gelin dambe ayaa lagu bilaabayaa taliisha iyo malabka marka khamiis ayaa la saaray Soomaa khamiis waxa ku xigo jimco jimco subaxdi taliisha iyo malabka waa la siinayaa qaado ayaa lagu qasayaa hadana habeenkii badal magribkii oo kale habeenkii oo kale waxa la siinayaa hadana qaado taliishi iyo malabkii ayaa la siinayaa waa la cabsinayaa isbuuca soo dhan hal hal qaado ayaa lagu wadaayaa subaxdiina hal qaado habeenkiin hal qaado subaxdii hal qaado habeenkii hal qaado isbuucii labaad ayaa la yimid oo maradii labaad la saari rabo maradii labaad oo faatixada la saari rabo ayaa la iimaanayaa markii marada labaad la saaro qaadada laba ayaa laga dhigayaa ila socdo isbuucaas oo dhan tu kasoo wareeganaya labalabaas ayaa lagu wadaayaa subaxdii laba qaado habeenkii laba qaado malabkii ayaan ka hadlayaa taliisha ayaana lagu qasayaa taliisha biyaha ayaa looga dhigayaa isbuuca saddexaad maradii saddexaad ayaa la saarayaa yacni khamiisaa la saaray haddana khamiistii khamiisteeda la saarayaa 114 ila fahan haddana khamiistii khamiisteeda kale ayaa la saarayaa marka isbuuca saddexaad oo marada la saaro maradii saddexaad marka la saaro qaadooyin saddex ayaa looga dhigayaa isbuuca afraad marka la saaro qur-aanka qaadooyin afar ayaa looga dhigayaa isbuuca shanaad qaadooyinka shan ayaa looga dhigayaa isbuuca lixaad qaadooyinka lix ayaa looga dhigayaa isbuuca toddobaad ee ugu dambeeyo qaadooyinka toddobaad ayaa looga dhigayaa waan la khatimayaa maalinka toddobaad isbuuca toddobaad ayaan sheegaya maalinka toddobaad maaha isbuuca toddobaad qur-aankii waa la khatimayaa ii sheeg adiga allah subxana watacala haddii awood uu ku siiyo ilaahay ayaa neef loo qalayaa yani qurbaan ayaa laga dhigayaa ilaahay ayaa loogu dhabaanayaa inuu qofka ilaahay uu shaafiyo qofkii ilaahay amarkiisa halihii dhan waa la saaray halihii oo dhan waa la saaray waa la saaray ma kacaynin maalinkii ugu dambeysay khatimkii ugu dambeeyey faatixada la saaray oo yacni qurbaankii la gowracay lagu yacni meesha lagu hilba cunay masaakiinta loogu yeeray calooshooda loo buuxiyey la kala dhaqaajiyey isagana maalintii ku xigtay wuxuu soo bilaabay inuu soo fariisto maalinkii kusii xigtay saasoo kale heer yacni caafimaad in yar waaye toddoba isbuuc ayuu jiifay isbuucii toddobaad ugu dambeeyey maalinkeeda ku xigtay ayuu ka sara kacay caafimaadkii u bilowday isbuucii sideedaad lugihiis ayuu ku soconayay masaajidka ayuuna ku yimid axibatii fillaah ilaa iyo al-aana isbuucii ugu dambeeyey shacbaankii ugu dambeeyey ayuu ahaa isbuucii koowaad isbuucii labaad hadda isbuucii sagaalaad ayuu ku jiraa waana fiican yahay lugiis ayuuna ku socdaa 17 sano ayuu xanuunsanaa allah subxaanahu watacaala 7 isbuuc ayuu ku shaafiyey isbuuci sideedaadna caafimaadkiisa ayaa usoo galay isbuucii sagaalaadna lugiis ayuu ku socdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin axibatii fillaah waa qofkii shanaad allah subxaanahu watacaala uu ku shaafiyey qur-aankiisa kariimka waana suuratu lfaatixa keli ah oo laga akhrinaayo 114 jeer haddii qof adiga ka mid ah haddii qof adiga haysid qof xanuun kaa daashaday meel kasta la geeyey dhaqaaqi waayey u isticmaal niyadaada gasho in allah subxaana watacaala uu kuu shaafinaayo faatixada qaabkan u isticmaal ilaahay wuu kugu shaafinayaa waa malabkii oo magaranaysaa caafimaad ahaa ilaahay uu qur-aankiisa unoogu sheegay iyo faatixadii umul qur-aan ahayd ilaahay qur-aanku unoogu sheegay wax kaleenta aan lagu darin intaas ayaa ilaahay uu ku shaafiyey dhaqaatiirtana waxay u qabteen 1 sano 17 sano ayuu noolaa waana lagu dhibtooday hadirtan lugiisa ayuu ku socdaa calooshii bararkii waa shuuqay calooshiina way shuuqday insha allah waxaan u rajeynaynaa maalmaha kale soo aadanna in caafimaadkiisa uu sii helo laakiin hadirtan weli ma soomana oo weli ma soomin waa qof magaranaysa xanuun soo daashaday muddo soo daalnaa marka waa la nafaqeynaya nafaqo iyo waxaas ayaa magaranaysaa ay ku socdaan fidyo ayaana laga dhiibayaa saas ayaad magaranaysaa intaas ayaan magaranaysaa uga baxaya intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal waxaan helayay nafiga shaydaan ay kaadan ilaahay naga dhaafo waxaan hagaajiyay fimanlaha xaggiisa ay kaadan ilaah naga ajarsiiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh